كحنو بدعس 24 تيفي تيرادا كيساسكا لحاقيجي إيدادكا قبو عودركا كورونا فارس إيدالكا إيتو بياعيا نغوتي مانتا ساقال قفو إيادو مانن تيسنين تاحايد إيه تطبات كان أوريس الوسارة هادالكا إيتو بياع دكتور عبي أحمد كدواقاي إن مدولة بطبات يحنان دونان قوباها وحبرشادا إيسيدو كالي قوباها إيسوغي مادان ددوينها مدها حفيز كعاف مادكا إيدولة ديگان كالصومالي دا إيتو بياع دكتور يوسف محمد علي oo maanta xafiiskiisa kula hadlay saxaafadda madaxa banaann ayaa sheegay in kiiska laga shakisanaa ee lagu karantiilay gudaha magaalada Jigjiga baaritaankiisana loo diray caasimadda Addis Ababa ay natiijadiisu noqotay negative xaaladda ku sugan yahay cudurkan inaannu sheegno ay tahay ka adduun ahaan de kulli korba u sii kacaya ilaa 200 kun ayuu dhaafsan yahay dadka wax ku noqday 8 kun oo qof ay dhimashay ay jirtaa ka wadan ahaan Ethiopia kulkaan weegno ilaa shalay lix qof bayhayd laakiin maanta saddex qof ku soo darsantay sagaal qof ayay total noqonayaan ka wadan ahaan ka deegan ahaan shalay maahine daratoore qof ayaan shaacinay hadinaan ka shakisanahay wiil Soomaaliya oo ajaanaba oo dhawaan wadanka soo galay wadanka Norway ka yimid taas oo resultigi maanta ayuu soo gaaray ama natiijadii sheybaarka maanta soo gaaray waan ku garanaynaa cudurka qabin ama negative uu yahay laakiin bulshada taas kama dhignaanayso cudurka ma jire in uu jiro cudurku uu wadan ahaan us kor u sii kacayo feejignaanta aan sii laba jibaarno taxadarka iyo ka hortagga culayska aan saarno ayaan bulshada ku codsanaynaa marka koobaad labaad saddexaad waxaan leenahay farxalka hal la adkeeyo iska cankaadka hal laga daayo fagaarayaashan aan muhiimka ahayn in laga joogsado inuu qashaqsi kastiba calaamada isku arkayna inuu kolka ugu horeeyay isagu quarantine gareeyo ama isagu dadka kale iska fogeeyo goobta caafimaadka ugu dhow oo la soo xiriiro ayaan ka codsanayna kulli tan aan maanta day dhinacna waa war farxad leh midna in la isdhigto ama in la dayalsado maahine taas in la sii laba jibaar ayaa loo baahan yahay kolkii aanu leenahay cudurkan coronaviruska diyaar garowgiisa iyo wixii si kolay inkastoo imika amblow aan ku jirno oon jigjiga ayn tahay taasna kama dhignaanayso gobollada iyo degmooyinkuna ma qusayaan halka bulshada gobollada iyo degmooyinka ku noolna waxaan leenahay taxaddarada inay sameeyaan kulli wacyigelinta iyo wixii waan sii ballaarin doonaa agabkii loo baahnaa iyo tababarkii loo baahnaa shaqaalaha caafimaadka waanu dhaadhicin doonaa laakiin farrimahan ay ka helayaan haddii noqdo miidiyaga haddii ay noqoto xirfadlayaasha caafimaadka inay ku dhaqmaan ay culayska ay saaraan ayaa loo baahan yahay cudurkan kama dhignaanayo qof ajaanaba ama shiina ah ama qof gaalo ku kooban yahay bini aadam kasti waa mid ku dhici kara waqti kasti waa mid kugu dhici kara kolka taas waxaad ku badbaadi karaysaan waa maxay haddii aad taxadarka iyo feejignaanta aad kor u qaadid oo taxadar aad ka samaysid kolka ka xafiis caafimaad ahaan intaa unbaan dhihi lahayn mar labaad mar saddexaad waxaan ku celinayaa farxalka ha la badiyo si fiican ha loo farxasho iska canqaadkana ha la yareeyo fagaarayaasha la iskugu imanayaan muhiimka ahayna in laga daayo ayaa loo baahan yahay kolley taas unbay ahayd tallaabooyinka ugu muhiimsan ee ka hortaga cudurkan ayaa ah raacitaanka talooyin caafimaad ee ay ugu horeeyaan joogtiinta farxalka kala fogaanshaha bulshada si cudurka taabasho aan loogu kala qaadin inkastoo bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka aad muddo in badi ay iska indhatirayaan talooyinka muhiimka u ah badqabkooda halkani waa goobtii farxalka ee xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka ugu talagalay dadka soo booqanaya xafiiska boqolaal ka mid ah dadkii saaka xafiiska u soo adeeg doontayna waxa ay badi u muuqdeen kuwo garan maraya dhanka kale caabuqa coronavirus oo ilaa iyo haatan dilay in ka badan 10,000 oo qof iyadoo aafada ugu badani ku habsatay dalalka Shiinaha, Talyaaniga iyo Iran ayaa haddana cabsida ugu ba'an waxay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ka qabtaa dalalka Afrika oo ay aad u hooseyso awoodda adeeg bixinta ee xarunta caafimaadka tusaale ahaan magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka injiinka oksijiinta siiya bukaanada naqaska haya maadaama caabuqan dhibkiisa ugu badan yahay qofka oo ay neefta ku dhagto ayaa madaxa xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Dr. Yuusuf waxa uu sheegay inay awoodaan inay adeeg siiyaan dadka naqaska ku dhagan yahay ilaa 4 qof markiiba magaalada Jigjiga waqti haadirkan 4 ayaanu haysanaa halka isku mid ah 4 qof oo quraata ayaanu qaabili karnaa bay ka dhigan tahay
ورقتاس واحد كتو سيسا إن تحدرك إياو كهورتقع ولا إسكال السارو كل إيوان عطساني فيدرالك إيبها نمد أي نوقشي سنباجرة لكن رونهان تي وحيالها انقلبا وقلبية دا أدونكو إذن لقوة أي ودامتك لا إحتا إلا تعاليا كل كتاس وحانو حيسانا وأفر أفر قف وقل قلاتا إن goobtan meeshan u diyaarinay xitaa waa hal waxaan ino taala inta kale referral hospitalka yaalin kulli gobolada mid laba meel ay yaalin way jiraan kulli kuwaasna halkaan baan stand by kaga dhigi doonaa insha Allah wa Ismaeil Ahmed Abdi muqbayaha badda 24